السلام عليكم ولاله قالقا وان اذن سلامي مرك هوري قول والبي ولي وقت والبي اذن تهي وناكسان ايان الله ياهي واح بادان مهركي لابد السوغي ايش لغوة دهي الا لابد السعودية اللي حيسين ايي قلت مدي ودعي ومهركي مهركي ايش لغوة دهي ومهركة لمانها كبهو بي براها بلشادة قاسة تيك توغا اسكبرتي مهركودا صاحبتنمودا حريركودا وكبلاوداي صاحبتنمو براها بلشادة ولا اسكبرتي يا اسدهي لبقفو براها بلشادة كوميدو بيبا اس اروسيا قري وذا يقليليا خير وذا لسانيا نقونيا مروئي وليبا سيجي ذا نقونيا اسدهي وما يدي قف اسدهي مجرتو احالة دهي لبدا نقف وقتي ينقلو من ايام برانك بيذين كسامين ايام sida lagu bartay horaanba lamaanaha baraha bulshada ku caanbaxay social media ee ahaa isoo kici YouTube keyga isoo kici TikTok keyga aan followers badan aan ku helay isla socoshada labadeena hadaba arinta iminka taagan ayaa waxa ay ka weynatay arinta oo idil in views la isku raadsado in follow la isku raadsado arintaasii way ka gudubtay oo hadda waxay maraysaa xiriir dhab ah oo lamaane ah oo qoys wada buuxa ah ilaahay barakeeyan leenahay horta qoyskaasi inta ay kaga hor dhicin waan fahansanahay asxaabta inta badan ku xiran balaha bulshada way ka dhacsan yihiin sheekadaasi oo way fahansan yihiin lamaanahan u jeedo hadaba lamaanahan u jeedo waa lamaanaha uu maanta meherkooda ka dhacay hotel elite ee magaalada muqdisho ee maria abshir ama boqorad style ka hadba saad u taqaano ama haakul waa wiilka ka soo jeeda dhanka iyo waliba gobolka Soomaaliland ayuu ka soo jeeda hadaba haakul iyo mario sidee isku barteen waxay isku barteen baraha bulshada sida labad og yahayba oo dad hore isku yaqaanay ma aheen isku magaalo ma aheen haakul inta badan wuxuu joogi jiray dhanka iyo waliba jigjigo iyo waliba geyiga Soomaalida iyo Itoobiya ayuu joogi jiray halka Maria ay joogi jirtay Muqdisho haakul mararka qaar wuxuu iimaani jiray Hargeysa halkaasna uu joogi jiray marka labaduba waa laba qof oo kala deegan ah balse waxa isku keenay isku soo dhaweeyay aalada TikTok ayaa isku soo dhaweysay oo isku keenay bilihii u dambeeyay waan arkaynay Mario aadaysa Hargeysa haakulo soo aadaya Muqdisho labaduba xaflad qurux badan wada dhiganaya soo dhaweyn wanaagsan loo sameynaya nin lagu soo dhaweynayo wuxuu ahaa guriga oo gabadha ka qabo iyo waliba waxay ahayd gabar lagu soo dhaweynayo dhanka iyo waliba familka kale ee iminka ku biirtayba aan hadal badan idinku daalinine siday Soomaali hore u tiriba hadal badan han buuxshe aan u dhaadhaco warka muxdiisa warka meesha uu ku qotomo warkayga wuxuu ku qotomaa xafladii meherka ee ka dhacday hotel elite ee lagu meheriyay Maria Abshir oo loo garan og yahay boqorada style-ka hadaba haakul ma joogina sideeba suurtagal ku noqonaysaa baad leedahay in uu meher dhaco hadaba haakul wuxuu wakiishay wiil ay ilmaadeeri yihiin oo ay qaraabo yihiin in uu wali ka noqdo goobta xafladda meherka uu ku matalo wiilkaasi ayaa waxa uu qaaday walaayada Maria ayuu qaaday Maria ayaa waxa lagu meheriyay ama boqorada style-ka ayaa waxa lagu meheriyay 100 garaam oo dahab ah inta badan way ka mudan tahay inta iyo waliba wax ka sii badan in lagu meheriyo maadaama ay tahay qof bashaash ah jacaylkeedana ay heshay lamaanaha midoobay waxaan leenahay hambalyo balse waxa ay wadada u fureen lamaanayaal aan ka ah baraha bulshada inta badan la wada jeclaan lahaa inay isgursadaan sida ay Maria iyo waliba haakul isku gursadeen ama boqorada style-ka iyo haakulba isku gursadeen lamaanahaasi waa kuwe wa Marish iyo Jackson Sameexa Qaliil iyo Dirisla Cabdi ayaana la jeclaan lahaa iyaguna in ay midoobaan oo ay xaroodaan inta badan markay soo qaateen muuqaalada hambalyada sidaba Sameexa Qaliil markay u soo hambalyeysay boqorada style-ka oo ay soo dhigtay muuqaal ay ugu hambalyeynayso boqorada style-ka waxaa la weydiiyay adi iyo Dirisle waa goorma markaasi wixii ugu jawaabtay dadkii dhabarka iga dharbaaxa Maria iyo Haakulba way xaroodeen in aan aniguna sida u xaroodo halka Jack iyo waliba Marishna la leeyahay
مددون كان حروتان محاد سوغيسان حدي ماري ايوها كل ايدين فرين جيتكي بغرادة استايل كان ايدين كهر دقاق دايو اتري ايو ماهان قفاد براها بشاد اسكبالتان انا تقرستو اما اذن ولاش اسكوفيهان تان ما داما انت ببادن بالله ارقلماني عشان امين كاكركوسو حسي انا ايه لمانو اسكو قلما او ازجين كرا اسناد اقي كرا واحنا اسكو درسان كرا بركة لمانياشا سايا وحا لغول بيورينا يا انا ايغنا تلابد حكتا تانكا عروسكا اقادان حفلة دماريو لغاما شاكاين كرو فنانين با قبجوكا اهيد يوتوبرادا قبجوكا اها وحا كلو اتشوغي او هالكا اسكوغي يميد انتي دالنراء اهيد ابراها بلشادة استعمالي سيه كسوغنايد عاسمادة دالكا سوماليا مقدشو انتي كسوغنايد دالنراء با اسكوغو تيميد او اسكوغو صوبحي هالكا اي كدع سي حفلة دا ماريو ابشر اما بقرادة استايل كيو هاكل هالك اسكو ميرسانيين حدبا مر هدي ميركي وداعي بقرادة استايل كمحالو سوية ان اي سميسو بقرادة استايل كايا وليبا برياني حمحمت السعوتي وحالة ده هي وحي اذيسا دنك هي وليبا هرقيسا وحالينا هورتا هدي اي اذيسو صفر قير قبا مد رير كيدا كدك تالله اذن كيالو رير كينا وحان الله يهي هم باليو بركوبا كو اسكوارا وود خير قبك له هلا الله يذن كديقو دبا دغستيال محاد كو درسنيسان ياد ليدين فديقا ككع وماريا يوليبا هاكل كو درسمو اسكو ديدا جدكي اي ماريا فورتي قادو وحيبه ما سمينيسان هدي مربره بلشدا اسكبرتين ماهن اناد وحيب سمينيسان فديقا ككع ياد ليدين دنكا كومينتيغا انو غريبا وخي فالا اه بلس انغا دنكينا وخا لينهي هامباليو هامباليو كو اسكو وارو الله يذن كديقو.